بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركل كل وناكسن كسر دوادا دبك هذا دبك هذا الوحن غيبت كجا هذي دونا هدير بقدره دنكاس هي الدولة دي عن كصومالي ذا وحى ويهم بتشري وحقا دنك برلمان كأي حكومة ذا كده حيسي أو ما ركت برلمان كدولة دي عن كصومالي ذا أي حكومة ذا هري مر بلا أيو جامع وجوه الرمي حالها سي سكوير مروكسن كدب إلا يكل فرد جي برلمان كودوان شكشيو كويا شيء حل دوان ذا قار حسنة ذا لقى قاد وانا جي إذا كور رمي إن حل دوان ذا قار يكون حرين مقالة شكشيو كويا حسنة ذا لقى قاد قارة قد سبب وبحسن سدوا كله وانا جي إذا كور رمي عدة أما قبل ك ay ku haboon yahay in haatan laga keeno afhayeenka baarlamaanka iyo maaragtay madaxweynaha ku xigeenka dawlad deegaanka waxaad moodaa labadaba in hab magacaabis ay haatan ku yimideen oo madaxweynaha mustafa maxamed umar soo magacaabay gudoomiyihii madaxweynaha ku xigeenka aniraahdo iyo waliba afhayeenki baarlamaanka hayaashe gabadh waxa jirta iyaduna hore ku xigeenka afhayeenka baarlamaanka u ahayd kadib markii uu afhayeenka hore meesha ka baxayna iyadu noqotay ku simaha afhayeenka baarlamaanka ilaa haatan la sheegayo in ay dad badan ay u arkaan bay inay xaq u leedahay in iyadu ay noqoto afhayeenka rasmiga ee baarlamaanka dawlad deegaanka uu yeelanayo gobol ahaan iyo shakhsi ahaanba dadka qaar ay u muuqato in ay ku xigeen ay ahayd oo hadda cidii la rabo loo magacaabi karo ama loo dooran karo si walba ahaataba waxa haatan soo dhawaaday in la qabto kulankii baarlamaanka oo hore aanu idin ku sheegnay waxa in laga warwareegayo oo aysan macquul ahayn in la qabto si walba ahaataba balaarimahaasi ayaan eegi doonaa haatan waxa ku soo beegay in kulankaasi la qabto oo la yiri maalmihii ugu dambeeyay waa la isku mari lahaa sidii loo qaban lahaa haddii se la qabto oo la horgeeyo afhayeenka cusub afhayeenkii horena ay gabadhii firdowsa meeshii weli sii joogto maxaa dhici kara soo dhow jaamacu horta arrinta baarlamaanka deegaanka soomaalidu waxay ahayd beryahan bay xiise taagan laakiin hadda waxaad moodaa in kor loo raray markii deegaanku xallin waayey oo deegaanku go'aan maaragtay awood uu ku xalliyo uu yeelan waayey soo u yeelan waayey soo kan lasoo magacaabo afhayeenka dema gabadh baa meesha joogta soomaaha gabadhii sharciyan markii uu gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka wax walba moogtahay madaxweynaha waxaa loo sameeyaa madaxweyne ku-xigeen soomaaha haddii tii alla ku timaado oo uu meesha ka baxo waa inuu soo bedelo soomaaha oo sifa sharciya isaga ugu soo dallacahaya markaas haddii uu isagu toos usii ahaanayo iyo haddii uu kusimo sii ahaanayo iyo haddii madaxweyne cusub la dooranayo waxa weyaan waa kolba qaabka maaragtay sharciyan qaabka sharci ee maamulkaas ama ummaddaas u yaala unbaa lagu dabakhaa wax kasta oo marka ku-xigeen leh ama hogaan kasta ama mas-uul kasta oo ku-xigeen leh markuu meesha ka baxo ku-xigeenka kusoo dallaca sifa sharciya ayuu ugu soo dallacaa hadduu sii jooganaya isna sifaha sharciga uu kusii joogaa haddii uu meesha ka baxaya ama uu banaynayana sifadii sharciga ahayd buu ku banaya hadday rabto sifadaha sharcigii waxay noqon kartaa mid qaab beeleed ama qaab siyaasadeed ama maxaan ku idhahdaa waxay dooniba ha ahaatee wax un ku dhisan marka baarlamaanka deegaanka soomaalida afhayeenkii sii hore waa tii xilka laga qaaday ee la yidhi iscasil waa kii iscasilay waa kii wasiir loo magacaabay waa kii wasiirka loo magacaabay gabadhan oo ku-xigeen u ahayd baa kusoo dallacday gabadhan markay kusoo dallacday kii deeyada ka horreeyey ee gudoomiyaheeda ahaana uu wasiir noqday waxaa la yidhi beeshii uu ka tirsanaa gudoomiyihii hore yaa kursiga iska lahay banee gabadhana kiis adag bay u gashay kursiga moogta xildhibaano badan baa loo xidxidho ilaa iyo hadda xabsiga ku jiro qaar baa baxsaday oo qaar baa maxaan ku yidhahdaa ayto mushaaraadkii laga jaray oo xildhibaano badan oo xilligaan iyadiyo madaxweynaha deegaanku isku aragti bay ahaayen haa in allaale iyo intii dan ahaa ee uu rabay markay fulisay yuu yidhi meesha banee warniyo waxba kuma hadlaysid batiliyana hay khaymin haa marka xilligaa hore isku aragtid ahaayeen waxaa lagu wada hadlayay iyadoo ay afhayeen ahaato yaa waxbaa laysu soo sheegay haa qorshuhu saasuu ahaa sababtoo ah hadday og tahay in uubanaan haa waxaan oo eed a ismayna raaciseen iyadaa codkeeda kaga dhawaaqday xildhibaanadii maxaan ku yidhahdaa ayto la eriyey within 30 minutes gudaheed yay 12 xildhibaan maxaan ku yidhahda xasaanadii ka xayuubisay oo sharci darra ah saa garan hay oo meel wax loo soo maray ayna jirin oo rabitaanka mustafa uun marka godo weyn bay gashay haa rabitaanka mustafay ugaa xayuubisay
waxa dadkana ama eedho iyada ay ka galeen meel jirin iyo waliba waxa la rabeen in ay maartay iyadu noqoto afayeenka baarlamaanka inay noqoto iyagu reeyeen ee kuwan xisanada laga qaaday haa soo agaran waxa rabeen in mustafa la dhaadhaan iyagu iyadana mustafa ka hor istaagtay haa iyadana mustafa ka hor istaagtay mooshinki mustafa ka dhanka ay hor istaagtay dhamaanintii keentay mid mushaarki laga jaro iyo mid maxan ku yiraahdaa intaas oo kulan baarlamaanka ma imaad kartid ilaahdo iyo kuwa xabsi loo diray inta xisanadii laga xayuubiyay noqdeen samaan garan wixii iyadu ay geysatay ba marka dib ugu qarxay laakiin naag adag bay noqotay oo way gilgishay mustafa iyana waxba aana kamuusa cabin way isla washeen oo isla wareereen oo wax walbu sameeyey oo si walbu yeelay oo waa la isla qayliyey oo meel walba la isla maray oo waa loo caga jubliyey oo odayaal baa lagu kiciyey oo salaadiin baa lagu kiciyey oo wax kasta oo la sameyn karay baa la sameeyey oo kursiga waaban kaa gadaynaa baa leeyahay wuxuu waxa ku hadlaysan waxba kama jiraan oo iska kursiga aanu dhib badan baan u soo maray hal maalin dhibkaan u maray weligeed looma soo maray beter hal maalin one day ma weliba maalin gelinkeed marka waan ku dhiman mooyaane meel uma socdo taasi waxay geysisay baarlamaankii inuu fadhiid noqdo oo kala fadhigii baarlamaanka qabsoomi waayo oo isku imaan waayo way mustafa madaxweyne ku-xigeen buu soo magacowday wuxuu soo magacaabay haddana guddoomiye baarlamaan meeshii la geyn lahaa baa la rabaa haddii ilaa horki iyadaa dhaafadhe meesha iyadaa furiyaasha iyadaa wadata baarlamaanku ma ogtahay guri rasmi ah baarlamaan male kolba meel bay ku shiraan hey dee rabaan xaafadahay ku shiri meel shay rabaan bay ku shiri hey mar waxaad maqda waxay ku shireen hoolka keli miyaa la yihahda wax noocaas oo maaqankeligaas iyagu iskamaale warmalehe madaxtooyada leh mar waxaad maqle waxaydhowdaan bay ku shireen baad maqle mar waxaad maqle sayid maxamed bay ku shireen oo waa garab rarata caadiya samaa garan marka inkastoo la yidhaah maaqaan aduu mid yar bay leeyihiin baan u malayn mooj waxay leeyihiin adugu laakiin meelaha kolba meel shay doonaan bay ku shiraan calaa ayati xaal waa suurageli weyday baarlamaanka in laysugu yeero gabadhiina bahalka inay ka tanaasusho waa diiday wax kastaa la sameeyo odayaal baa loo adeegsaday dhaqaale loo adeegsaday sabab walba mustafa yeelay wasiiruu usoo diray wax walba usoo diray maya nin walba kursigiisu ku fadhiya mustafana kiisa allaha u barakeeyo anigana kayaga allah ii maceeyey tirni kursigan haddii beelo leedahay oo beel ku qoran tahayna iisoo sheega hadduu kursi dowladeed oo shacabka deegaanka soomaalida u dhexeeya uu yahayna dee maanta baanaa ku fadhiya shalayna mid baa ku fadhiyey maxaa ma kadeedku waa maxay arrintii mustafa duruufta waxay ku kalartay inuu la aada adisababa way adisababa ula galay way dee gabadhii korba adigu lagala soo hadlay wax lagu qanciyeyba inay shir ka qabato haa rag mas-uuliyiinah oo dee deegaanka soomaalida ka mida iyo kuwo kale oo maxaan ku yidhaahdaa ayto qowmiyadahan kale kasoo jeeda soomaalidu moogta ilaahayna kama cabsadaan iyaguna isma xushmeeyaan moogta laakiin nimankaa kale ka cabsadaan ardisaaba ardisaaba haddii lagala soo hadlo wixii lahaa yeel buu yeeli sharciba masharci dara muuj waxagaalata gabadhi waa lala soo hadlay waxaa la yihi shirka baarlamaanka sida u degdegsan waa inaad qabato waana inaad raacdo dariiqa maaragtay lagu jeexo haa oo dariiqaas loo jeexay waa maxay shirku wuxuu dhacayaa maalin kadib hadda maalin kadib berri mooyaane berri dambe maalinka arbacada ah yaa loo asteeyey inuu dhaco way waxaa imaanaya marka sida berri haddii aysan wax kale ku imaanin berri waxaa dib ugu soo noqonaya magaalada jigjiga madaxweyne mustafa maxamed cumar iyo madaxa xisbiga madaxa xarunta dhexe ee xisbiga miyaa la yidhahdaa wax noocaasa shaale ma aqaanee adugu koox noocaasa yaa soo noqonaya yaa berri soo noqonaya kooxdaasi marka waxa weeye waa kooxda meesha u dacwo tegey ardisaaba ee gabadha kor logagala soo hadlay hey jigjigada moogtahay baa iyagu ma kala adka ismana xushmeeyaan sharcina ma raacaan marka qasab duruuftaa ku kalifaysa calaa ayati xaal gabadha waxay ku khasbanaatay inay maalinka arbacada ah ay qabato shirkii baarlamaanka shirka baarlamaanka waxaa lagu ansixinayaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka soomaalida ibraahim cusmaan guddoomiyihii hore ee maamulka diridhabe iyo cabdimelow guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka deegaanka soomaalida labadaas nin baa lagu ansixinayaa waxaa kale oo lagu taageerayaa laguma ansixinaya lagu taageerayaa dib u dhigistii doorashada etoobiya ayaan dhexaas soo lama dhihin muddo sagaal bilood iyo sanad inta udhexaysa waa in maxaan ku yidhahda loo kordhiyey haa loo kordhiyey doorashada xilligay dhici lama sheegini
kordhintii ama dib u dhigistii doorashada yaa lagu maaragtay lagu taageeri doonaa lagu taageeri doonaa waxa ay gacanta u taagi doonaan marka saddexda ajende yaa horyaal maalinka arbacada ah okay bal tan afhayeenka aanu nimaadno afhayeenka marka afhayeen baarlamaan imanayo madaxweynaha iyo xukuumadda intay soo magacaaban bay baarlamaanka ka ansixiyaan mise baarlamaanka iyagu intay xubin iska dhex sharaxaan ama iska dhex sharaxo ayay iyagu sidaa xubnaha kala doortaan ma sharciga mise rabitaanka sharciga sharciga waa in xildhibaanada baarlamaanka ay isa soo sharaxaan xildhibaano ka mid ah yaa u qalmo aqoonteeda loo hogaamin kara wey hadday rabto dowladdu qof baa ha taageersanaato oo lacag ha ku bixiso oo campaign ha u samayso laakiin afhayeenka iyo ku-xigeenada iyo maxaan ku idhaahdaa ito guddiga joogtada ah ee baarlamaanku intuba waxay ka soo dhex baxaan baarlamaanka iyaga isa soo sharaxi baarlamaanka kala doorani ha waxaad sheegaysa aad leedahay mayaga wax soo sharaxa yaa doorta iyaga oo wax ka dhiga soo baarlamaanka ma mustafa ila baarlamaanku ma doorta sidee ku noqonaysaa afhayeen lasoo magacaabay haddana baarlamaankii baan ka ansaxayn oo sharci buu noqonaysa waxaa soo noqonaya waa sifihii dee mustafa ku yimi mustafa sala ma soo magacaabay baarlamaan baa doorta bada sheegaysa ha mustafa baarlamaan ma doorma isagoo labadan baa laynoo keeno gacanta u taagaa la yidhi inuu madaxweynaha deegaanka idiin noqdo waa loo taagay dee kanaanaa soo magacaabee gacanta u taagay inuu guddoomiyaha baarlamaanka idiin noqdo wey sifihii isaga lagu keenay buu ku socdaa xaq buuna u leeyahay inuu ku socdo soo xaq ugu leeyahay wuxuu xaq ugu leeyahay dee isagaa ku yimi soo maaha sharci darrada marka adigu sida waxaa taqaanay un baad la imaan moogta ayr calshaaca wuxuu yihi muxuu ahaa nolo wixii ag yaallo idiin qaybiyaa wey soomaa aad iyo aad mustafa sharci daraa loogu keenay sharci daruu inagu maamuli waana inaan ku qanacsanaan noqdo waa waajib aad baad mahadsan tahay waayay marka hadda afhayeenkii iyo maaragtay in la ansixiyo in la ansixiyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo in la taageero dib u dhigistii doorashada ha saddexdaa qodob baa muhiim saddexdaa qodob baa muhiima firdowse marka maxaa lagu qanciyaa la odhan kara miyuu firdowse horta dowladda dhexaa la soo hadashay iyo kooxdan b b golaheeda dhexe xubnaha ugu jira soomaalida iyo kuwa kale ee maaratay guddoomiyaha xarunta dhexe nin magac baas buu leeyahay madax maara oo guddoomiyaha xarunta dhexe ah iyo rag kaloo soomaali ah yaa adigu la soo hadlay waxaa lagu qanciyey inay maaragtay rabshada ka daysa baarlamaanka iyo qaska dowladda ka shaqayso marka iyadana kulankaas ugu dambeyn doona haddii kan la ansixiyo ha haddii kan la ansixiyo waaba la ansixinba baarlamaanku inay diideen iyo in kale maxaad maa maba diidi karaanba haddii ninkii khayrkii loo xiro madaxa soo qoysa soomaadan ma kii diida xilka laga qaada ha kii diida ma xilka may weliba xarig baa loogu daray kuwan hadda xirxiran iyo kuwa adisaaba u cararay maxay eersadeen firimbina maysan yeelanin cidna lamayna diririn mogta firimbiga soomaliya inay ku baraarugaan aada berri ay firimbi yeeriyan wallahi ni waa iska suuragal waa iska suuragal horta jigjiga firimbi ma yaalla waa laga helin maama hadii la raadiya kulaad sabo laga soo gato ha ma kubadda waa laga ciyaaraa soo ma waa laga heli markaa calaa iyo tixaal gabadhu firdowse ahayd aakhirkii ma loo awood sheegta aad baad umahadsantahay waan ogaan doonaa bal kulankaas siduu ku dhaco iyo dabcan wixii ka soo baxa dib baan idinkala wadaagi doonaa laakiin hadda wararka hordhacay na soo gaadhay inahaasay sheegayaan waan ogaan doonaa sida xaal noqdo tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay waa dhabka hadal jaamac iyo nuuroo idin leh fi amaanillah.